waxaan shacabiga reer Soomaaliland ugu bishaareynaynaa in maanta laga heshiiyey arrimihii doorashada ee la ysku hayey oo ay ugu muhiimsanayd tabashadii ahayd in komishanka xubnihiisa la kordhiyo, taasoo saddexda xisbi isku waafaqeen in iyagoo midaysan loo gudbiyo golaha wakiilada si wax kaabis iyo wax kabedel loogu sameeyo xeerkii hore ee madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka faqradiisa 12aad. Waxaan shacabiga reer Soomaaliland u sheegaynaa iyo dhammaan xildhibaanadii muddada dheer sugayey inay doorashada ka qayb galaan, inay u diyaar garoobaan maanta in doorashadii ay maanta laga heshiiyey khilaafkii. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa golayaasha qaranka iyo dhammaan hay-adaha ay khusayso arrinta doorashadu inay suurto geliyaan in doorashada lagu qabto waqtigeedii aynu mudaynay ee ahaa December 12-keeda haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii ku xidhan axsaabta iyo wixii ku xidhan madaxweynaha iyo wixii ku xidhan walayaasha, waxaan jecel lahay cid waliba wixii ka qusaynayay inay arrintaas dedejiyaan oo ay dhammaystiraan. Waxaan kaloo qodobka labaad aan ugu gudbayo arrintaas waxa weeyaan, maanta arrinta nabadgelyadu Soomaaliland muhiim bay u tahay. Astaanta Soomaaliland kaga duwanayd Soomaalinta kale waxay ahayd nabad. Markaa nabaddu waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno, gaar ahaan gobollada gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey dadka shacabiga ah iyo ciidanka qaranka iyo dad reer Soomaaliland oo iyaguna hubaystaaniba ay isku hor joogeen. Waxaan ugu baaqaynaa marka hore in nabadgelyada mas-uuliyadeedu cid walba saaran tahay, dhammaanteenna xilkaasi inay wada saaran yahay, kana wada shaqayno si aynu arrintan u soo afjari lahayn, nabaddana u adkaysan lahayn, una xoojin lahayn. Kalsooni bi waxaan ku qabaa shacabka reer Soomaaliland inay ka go'an tahay inay nabaddooda ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.